Jawigii Saaka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ahaa mid kulul xildhibaanada ayaana ku kala aragtay duwan xeerka furista ururada oo madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi gacantiisa ku madhaafay inkasta oo maalintii shalay ahayd ay xukuumadu si rasmi ah ugu dhawaaqday inay furan yihiin ururadu isla markaana uu dhaqan gal yahay xeerkani golaha oo maanta talagalku ahaa in laga doodo xeerkan ayaan suuroobin waxayna dhibtu ka bilaabantay markii laba xildhibaan gacan qaad ku dhaxmaray gudaha xarunta baarlamaanka ciidanka tirsan booliska ayaana xoog waxay ku soo galeen golaha wakiilada kuwaasi oo doonayay inay xabsiga dhigaan xildhibaan maxamed khadar oo ka mid ahaa mudanayaasha dagaalamay talaabadaasi waxay sortaa ku sameeyay xildhibaanadii kale kuwaasi oo isku dayay inay iyaguna xoog kaga saaraan ciidanka xarunta qaar ka mid ah ciidanka ayaana rasaas nool oo dadka kaga qaaday xildhibaanadii waxaanu jawigu isku bedelay sidan intaasii kadib waxaa golaha yimi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland maxamed aadan saqadhe dabagale isagoo kulanay warbaahinta dabajoog ka ahayd kula qaatay xafiiskiisa gaarka ah gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed markii uu kulankaasi soo dhamaaday waxaa golaha ciidanku ka kaxaysteen labadii xildhibaan ee dagaal ku dhaxmaray waa maxamed khadar iyo sidoo kale khadar goon ilaa haddana xog rasmi ah lagama hayo in la xiray labadaasi xildhibaan iyo in kale maalinta berriya ayaana la filayaa in golaha wakiiladu Soomaaliland si rasmi ah uga doodaan xeerka furista ururada ay shaqaaqadu ka bilaabantay. Axmed Saki Ibraahin, wararka CBA, Hargeysa.